gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha Forexka ay dhibaato ku hayaan horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo jira maalmaha dambe wax la yidhahdo Forex. Forex qofti yaqaan inuu khayr leeyahay sida loo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay. Yacni dad meelo kale kasoo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin aniga aragtinayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliya runtii waa ka fariisatay marka laga hadlayo lacag bankiga dhexe dowladda oo wakiil bankiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waanu joojinay Forexka inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna iyada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku sameynayn. Sidaa darteed Forexka aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah. Yacni marka malayga badda laga dabanayo baaliro magaalindayda ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa. Malayga markaa hilibkii yaraay oo la maagaa magaalintii ruo u lagay waa lagu soo jiidaa marka. Marka waxyaalaha mataqaana dadkii la siinayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda kontonaad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maran Jibriil ayaa warkaneysa. ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay u dabaaldegeen sanadgurida kontonaad ee ciidamada asluubta, munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidamada asluubta. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa xusid mudan in madashaasi lagu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu gobyo ka ahaa aasaasihii ciidamada asluubta sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Sareeyo guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay, ayaa ciidamada asluubta ugu hambalyeeyey konton sanguurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta. Maya xidmaan hadal kuma jiro. Taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horeeyey sareeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay, iyo hadday xarumo aqoon tahayba ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya asigana waa salaamay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib u habeen xoogan ee ku socoto ciidamada asluubta. Ciidamada asluubta sanad guuridii kontonaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra-iisul wasaare, anagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada asluubta waxaa ku socda dib u habeyn iyo dib u dhis, kaasoo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismiyaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weynaa ka hirgalay, sidaad hadda u jeedaba waana wada doonaa ciidamada asluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada asluubta ugu hambalyeeyey sanadgurida kontonaad ee ciidamada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu uu sheegay in xilli ay jirtay in haweenka guurkooda ay ku xiri jireen in loo dhigo alaabta ay farsameeyaan ciidamada asluubta, taas oo muujinaysa wax soo saarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda iyo taliyaasha saraakiisha alifleyda iyo dableyda iyo qoysaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii kontonaad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ah maanta konton sano kadib weli
in taariikhdeenni ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteena isaga ku xigta daahaan waxaan xusuusannaa iyadoo marna la yiraahdo asluubta ama la yiraahdo askargaal shiro ama la yiraahdo ciidanka anshaxa ama la yiraahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yiraahdo ciidanka daryeelka maxaabiista ciidanka bulshaynta dhaqan celinta ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka ciidanka maamulidda xabsiyada dalka waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay waxaa kaloo ay leedahay waqtigii annagu aan dhallinyarada ahayn gabdhuhu maanay ogolaan jirin in la guursado haddii aan qalabka looga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliya. Mariam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay sida warkan uu ku eegay wariyaha Nabukar Dayax. Labada xisbi mucaarada ee UCID iyo sidoo kale xisbiga Wadani ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxa ay ku dalbadeen in doorashadaasi ay dhacdo. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanada Soomaaliland ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Labada xisbi mas-uuliyiintooda warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in muhiim ay tahay in dadka degan deegaanada Soomaaliland ay helaan cadaalad, sinaan iyo horumar. Waxaana ay sheegeen in dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in markaasi waxyaabo badan ay ku fashilantay sida ay hadalka u dhigeen. Ama ku hadlaya magaca labada xisbi qaran ee mucaaradka waxaan salaamaya dhammaan shacabiga reer Soomaaliland iyo saxaafadda. Waxaan halkan idin kusoo akhriyi doonaa war saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku maanta marayo. Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mowqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro wuxuuna u dhigan yahay sidan. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu xuubsiibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee qeyrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayay isla markaana taca badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo eegmaday, isla markaana uu si badheera iyo ku tumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna aad ka saarayn in hay-adihii iyo aqalladii hay-adda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheera xididada ugu siibay oo ay noqdeen Sayled Muuse ka adeegto. Waxaa maragma doona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey cid kasta oo la jeclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Soomaaliland
haddii ay tahay xisbiyada qaranka, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay waxgaradka culimada iyo ganacsatada Somaliland, waxaana ugu dambeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbaba aqbaleen. Waxaa maanta taladiisii guracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hogaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan, isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaara tacab khasaar weyn. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddo xileedkii axsaabta qaranka.